habeen wanaagsan idilkiinba meel walbaad naga dhagaysanaysaan waxaad ku soo dhawaataan warka habeen qodobada ugu door karoonna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare roble oo xafiiskiisa ku qaabileen musharax madaxweyne xuseen maxamed caydiid oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka madaxweynaha galmudug iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada dhuusmarebe caasimada maamulkaasi safiirka dowladda soomaaliya u fadhiya dalka qatar oo kulan kula qaatiray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaramada midoobay warka soo saartay shirkii labadii maalin ee lasoo dhaafay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku yeesheen xerada fisiyoni dhanka kenya oo qarax khasaare geysta lagula eegtay gobolka xeebta iyo laamu gobolka shabeellada hoose oo raashin iyo neefgeela ku wareejiyay ciidamada milatariga ee ku sugan degmada afgooye kadib waxaa ugu door karoon in ka badan 10 qof oo ku dhimatay dagaal qabiileed oo ka dhacay dalka Suudaan. Isniin way sii baxaysaa, talaadana way soo galaysaa taariikhuna 5 Abriil bisha 4aad sanad 2022-ka. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoona warka habeen u diyaar garoobay iyo intaas ka sii faahfaahsan markana. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay musharax madaxweyne Xuseen Maxamed Caydiid iyadoona markaasi labadoodaba ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka oo muran iyo isqabqabsi badan uu weli ka taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne 2022 Xuseen Maxamed Caydiid oo ay ku hadleen qabsoomidda doorasho nabadoon ah oo daahfuran ilaalinta dowladnimada xasiloonida iyo nabadda dalka oo in muddo aabaha laga soo shaqeynayay si dalka Soomaaliya guud ahaanba u noqon lahaa dal xasiloon mudane Xuseen Caydiid oo ra-iisul wasaare Roble ugu mahadceliyey suluwiinta ayaa ku baaqay in ay garab istaagaan nabadda iyo soo kanata dowladnimada dalka labada mas-uul ayaana sidoo kale si qoto dheer ugu hadlay kulmadii ugu dambeeyay ay yeesheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku maamul goboleed oo haatanba xerada Afusiyoone labadii maalmood ee la soo dhaafay ay ku jireen inkastoo maanta shirka uu baaqday hase yeeshee la tashiyo ay soo sameyn doonaan kadibna maalinta Britaal isugu soo laamo doonanka oo laga rajaynayo inuu ku soo idlaado guul iyo isfaham waxaana kulanka markuu soo idlaaday hurbaynta la hadlay musharax madaxweyne Xuseen Maxamed Caydiid oo ra-iisul wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya soo noqday asagoona markii hore faahfaahinta bixiyay kulanka maanta uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa ku qaabilay bismillaahir rahmaanir rahiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wa calaa alihi wa saxbihi wasallim waxaa sharaf weyn ii ah kulanka aan kula kulmay madaxtooyada ra-iisul wasaare Roble oo si sharaf leh igu soo dhaweeyey waxaan ka wada hadalnay ummadda Soomaaliya masiirkeeda iyo futurekeeda midnimadeeda iyo ilaalinta geyigeeda iyo xorriyadeeda intaba waxaan ra-iisul wasaaraha aan isla waafaqnay in nabadda laga shaqeeyo Soomaaliyana lagu xalliyo wax kasta wada hadal lana ilaaliyo Soomaaliya inaan marna la gelin xabad gadaal loogu celin waxaana ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan in lala shaqeeyo nabadda dadka u huray oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Roble assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa kulmada siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda oo shirarkoodii isdaba joogga ahaa oo haatanba socdo inkastoo la rajaynayo in qodobada dhowrka ah ee la isku hayo ee dhinacyada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda ay ka heshiin doonaan si dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku tilmaamayaan maalmaha soo socda in isha lagu hayan doono waxa ka soo baxaya xerada Afusiyoone madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada dhuusmareeb ee caasimada maamulkaas madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqor iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada dhuusmareeb ee caasimada maamulkaasi madaxweyne qorqor iyo wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ugaas nuur ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka galmudug cali daahir ciid gudoomiyaha baarlamaanka maxamed nuur gacal xildhibaano wasiiro iyo xubno kaleeto axmed cabdi kaariya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa muqdisho isagoo uu u joogay dadaallo loogu jiro ka xalgaarista khilaafaadka doorashada dalka ka dhacaysa iyo ka qaybgalka shirarka looga hadlayo sidii xal buuxa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay u gaari lahaayeen dastuurka u yaala dowlad goboleedka galmudug ayaa dhigaya in madaxweynaha maamulka uusan deegaanada ka maqnaan karin 45 cisho waxaana qoorqoor iyo wafdiga uu hogaaminaya ay tegi doonaan dhuusamareeb axmed cabdi kaariya qoorqoor ayaa kulamo kala duwan la soo qaadan doona golihiisa wasiirada iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka isagoona gelinka dambe ee maalinta berita ah oo talaada ah dib ugu soo laaban doona magaalada Muqdisho shirka hordhaca ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada
iyo gobolka Banaadir ayaa maalintii labaad ku soo dhamaaday iyadoo aan wax natiijo ah amba horumar ah laga gaarin waxaana la isku soo laaban doonaa maalinta talaadada ee Baritaa. Safiirka dawladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Qatar ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xogta dalka Soomaaliya. Safiirka dawladda federaalka Soomaaliya oo jooga dalka Qatar, injineer Cabdirasaaq Farax Cali Toono, ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xogta dalka Soomaaliya oo tobar u jooga dalkaasi. Safiirka oo la socday oo qaybsamaha arrimaha ciidanka ee safaaradda General Mahbuub Xasan Abadi ayaa kulanka waxa ay la qaateen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda oo tobar iyo aqoon kororsi u jooga oo maalmihii lasoo dhaafay aqoon kororsi iyo tobar u joogay dalkaasi, waxaana ay ku sugan yihiin magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Saraakiishan oo soo dhaweysay safaaradda Soomaaliya ee ku taalla waa magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ayaa kaga mahadceliyey sida wanaagsan iyo qaabka ay waajibaadkooda u gudanayaan ciidanka. Waa saraakiisha ku sugan dalka Qatar iyo sidoo kale howlaha dardargelinta ah tababarka la xiriira ee ay wadaan saraakiisha ka qayb qaadanaya amase qaadanaya tababarada kala duwan ee ay ku qaadanayaan dalka Qatar. Qaramada Midoobay ayaa warka soo saartay shirkii labadii maalin ee lasoo dhaafay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku yeesheen Afisioni. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saaray shirka madaxda dowladda federaalk ee ku durud goboleedyada labo maalin ka hor uga furmay teendhada Afisioni ee xidamka garoonka diyaaradaha ee cadeed Muqdisho. Qoraalka soo baxay xafiiska UN ee Muqdisho ayaa waxaa lagu bogaadiyay madaxda shirka u furmay ee hordhac u ah shirka wadatashiga qaranka ee looga hadlayo doorashooyinka dalka ka dhacaya oo aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin. Qaramada Midoobay ayaa madaxda dowladda federaalk ee ku maamul goboleedyada ugu baaqday inay sii wadaan shirarka aan rasmiga ahayn ee hordhac u ah shirka maalmaha soo socda ka furmi doona teendhada Afisioni ka oo looga hadli doono doorashada dalka ka dhacaysa iyo sida loo xallin karo khilaafka ismarwaaga ka taagan doorashada dalka, iyadoona madaxda Soomaalida aan weli heshiis rasmi ah ka gaarin sida ay ku dhici karto doorashada. Baaxadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay ku boorinaysaa joogtinta hogaamiyaasha Soomaalida ee federaalka iyo dhammaan kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka qaybgalaya shirarka hordhac u ah ee albaabada u xirnaayeen ee wadatashiga ka oo Muqdisho ka dhacay intii u dhaxaysay 3-4 bisha Abriil 2020. Waxaan fahamsannahay in madaxdu ay qorsheynayaan inay sii wadaan wadahadalladooda, waxaana ku boorinaynaa in heshiis rasmi ah ay ku gaaraan wadahadallada muhiimka ah ee haatan u socda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska UN ee magaalada Muqdisho. Waa shirka hordhac u ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku soo dhamaaday natiijo la'aan, iyadoona wax natiijo ama horumar ah aan laga gaarin. Waxaana shirka maanta oo isniin ah u galay hakad. Sababta uu shirka maanta uu hakad u galay ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay soo sameyn doonaan la tashiyo ku aadan sida ay wax u socdaan iyo doodaha halka ay marayaan. Waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay madaxda si weyn uga doodeen ajandaha uu ku furmi karo shirka maalmaha soo socda. Teendhada Afisioni uga furmi doona madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasoo beesha caalamka ay qabanqaabadiisa ay haatan ay wado. Warar hordhac ah oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay beesha caalamka cadaadis xoogan uga imaanaya, iyadoona beesha caalamka ku cadaadinaysa madaxda Soomaalida inay heshiis rasmi ah ka gaaraan doorashada dalka ka dhacaysa. Ciidanka Kenya ayaa qarax khasaare geystay lagula eegtay gobolka xeebta ee Lamu. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa gaari iyo socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Kenya oo qarax mina nuuc dhulka lagu aasa ah ee laga hago meelaha fogfog lagula eegtay gobolka Lamu ee dalkaasi Kenya. Gaariga ay wateen ciidanka militariga Kenya ayaa waxa uu qaraxa ku haleelay xilli ay socdaal ku marayeen xuduudka dhinaca gobolka xeebta ah ee Lamu, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashii dhaawac. Ugu yaraan hal ruux oo ahaa darawalkii waday ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday qaraxaas, halka ay dhaawacyo kale ay soo gaareen askarka tirsan ciidanka ee la socday gaariga, kuwaas oo la geeyey xarun caafimaad oo dalka Kenya ku taala si halkaas loogu dabiibay xaaladooda caafimaad. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay gobolka xeebta ee Lamu, iyagoona sheegay inay ku dileen
darwalkii gaariga waday isla markaana ay jiraan dhaawacyo soo gaaray askarta kale ee baawurka ama gaariga saarnaa saraakiisha ciidanka militariga dawladda Kenya ayaa weeyay ka hadlin weerarkii lagu qirxiyay askarta ka tirsan ciidankooda oo ku socdaalayay deegaanka ka tirsan gobolka Lamu ee gudaha dalkaasi Kenya sidoo kale Sabaal Shabaab ayaa dhowr jeer weerar kala duwan oo isugu jira qaraaxyo imi toos ah waxay ku qaadeen kolonyo ay la socdaan ciidamada ka tirsan dawladda Kenya xilli ay socdaal ku jiraan waxaana weerarada qaarkood ka dhashay qasaaraad culus oo ay ciidamada militariga Kenya ay kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose ayaa raashinayay Neef Geela ku wareejiyay ciidamada militariga ee ku sugan degmada Afgooy gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose Abdul Qadir Maxamed Noor CD oo saacadii la soo dhaafay socdaal kala duwan ku bixinayay deegaanada u dhaxeeya degmada Awdheegle iyo degmada Afgooye ayaa ugu dambeyn soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose isagoona dhiirigelin u sameeyay ciidamada qalabka sida ee dawladda Soomaaliya gudoomiyaha ayaa ciidamada qaybta 12ka Abriil ee ku sugan degmada Afgooye soo gaarsiiyay Halleefo Geela iyo sidoo kale Raashin oo ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ciidamada xoogga Soomaaliya ugu horeeyay waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose Aweys Cabdullaahi Umar Buurelo isagoona uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in ciidanka maanta lagu wareejiyo raashinkan iyo neefka geela ee ciidanka loogu talagalay aadan ugu faraxsanahay waan soo dhaweyneynaa geelan iyo wixii lagu cuni lahaa oo gudoomiyaha uu u gartay in ciidamada uu lagu dhiirigeliyo mar walba sida gudoomiyaha u sheegay waaye maalin walba week walba inaan bixino arigi bil walbana geeli inaan bixino wasoo dhaweyneyna sidoo kale waxa goobta ka hadlay tariyaha ururka 12aad guutada koobaad ee qaybta 12ka Abriil oo ka gudoomiyay maamulka gobolka halka neef ee geel ee loogu talagalay sidoo kale waxa goobta ka hadlay taliyaha guutada koobaad qaybta 12ka Abriil oo isna soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose boqolna way mahadsan yihiin sida ay maaragtay waxa uu ahaay deeqdan ay ugu keenan ururkan iyo hawa guutada waxa uu ahaay sida sharafta badan leh ay noogu keenan dhiisigelin sare oo maaragtay wanaaga badan leh waa uga mahadnaqayna waxa uu ahaay war badan ma aqaana laakiin ma hay un waxa sida ay ugu wanaagsan tahay waa iga soo dhawaato muhiimaddu waxay tahay in maamulkii degmada iyo kii gobolka iyo ciidankii oo isku faraxsan inay galabta halkan ay wada taagan yihiin xeradan maantana muxuu ahaa ay noo fidiyeen muxuu ahaa qadadan neefka geela ah oo halkan noo taagan iyo briiskan iyo biyahan iyo wax ka badan oo horena ay noo siiyeen haddeerna ay noogu maqan yihiin horta waxaan leenahay aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa waana ka qaabilna ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelada Hoose Abdul Qadir Sheekh Maxamed Noor CD waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya maamulka gobolka ay diyaar u yihiin in ciidanka howlgallada ay sameynayaan maamulka gobolka uu horboodo isla markaana ay diyaar u yihiin in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan haddaanu nahay maamulka gobolka iyo kan degmadaba waxaan go'aan ku gaarnay inaan la qareyno ciidankeena wax weyn maaha neefkaas geela aan keenay hasha iyo bariiskaas iyo cabitaanka waxaad oan waxa ugu talagalnay ciidanka dhiirigelin waay macnaha in ciidankii annagaana waxba kale ahayn sida dareeskooda anaa usoo gashtay in maxaan kuna iyagana inay maamul u yihiin saaleligeed marka far waxaa la far kaligeeda foolma dhaqdo saaleligeed marka waxaan rabnaa in lasku duubnaado ilka wada jir bay wax ku gooyaan saaleligeed marka waxaan rabnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadday booliis yihiin hadday daraawish yihiin hadday militari yihiin hadday nabasugud yihiin hadday asluub yihiin waxaa la isku dhahaa ciidamada qalabka sida saaliga marka waxaa la rabaa ciidamada walaalaheena qaasatan oo halkaa la soo dejiyey oo ama soomaad halkaa kala wareegay xeradan waa tusaale fiican wixii shalay aw dheeglay bariiga ka dhacay tusaale fiican ayuu yahay ciidanka in ciidamada Soomaaliya difaaci karaan isku filnaashan aan gaarnay dhaqaatiir ku sugan dalka Suudaan ayaa sheegay in ugu yaraan 18 qof lagu dilay 10 qofna ay ku dhaawacmeen dagaal galbeedka gobolka Darfur ku dhaxmaray beelaha halkaasi wada dagaalka ka socda meel u dhow magaalada Haljaniin ah oo bilowday maalintii Sabtida
weerarku waxay intaas ku dirayaan in gaadiidka gurmadka degdega oo siday dad dhaawac ah in lagu weeraray gobolka Darfur waxa ku yaala xirooyin lagu talagalay dadka ka soo qaxay colaadii lagu hoobtay ee soo laabatay 2003 welina waxa gobolka ka dhaca isku dhacyo salka ku haya helitaanka dhul iyo biyo dawladda ku meel gaarka ah ee Qartum waxay heshiis nabadeed la gashay kooxaha mucaaradka ay ku sugan deegaanada ay colaadda ugu badan ka tagnayd oo ay ka mid tahay Darfur دولة نمجر